هيدا تشو ايا حرون کا عاون دون تا عرور تا سوماليهد افكو ده هويو يا داقان كو ده كد ده فورتاي مغالا ده منيا بوليس سيدو كوسو ورم ايا وريا هيگا عويل نور شيره هيدا تشو ايا حرون عصوب كد ده فورتاي مغالا ده منيا بوليس يا قبل كامينة صوتي ايا دالك مرايكان کا حرون تان ايا وحا اي وحكا قبان دون تا اما کا عاون دون تا عرور تا سوماليهد شدي اي او بران لهايين داقان كو ده ايا افكو ده هويو dahfurki ayaa sidan u dhacay barnaamijka maanta aan isku gunimid waxa waaye tasho community oo us noo sameysay barnaamij fiican oo ilmaha iskuulka laga caawinayo oo homework laga caawinayo oo afki hooyo lagu baraayo oo maartay waxyaalo badan hooyooyinka naftooda iskool loo furaayo wax baranayaan dhaqanka isweydaarsanayaan hararkii iyo sheekooyinkii iyo dhiliil la tolaayo taariikhdii iskaga sheekeynayaan iskuulkana maaragtay aan halkaas ka sii wadi doono marka hooyo walba waxaa laga rabaa inay iyaduna wixii ay taqaano ay halkan la soo xaadirto barnaamijkan waxaan u aasaasnay waa hooyooyinka waa ilmaha waa aragteen waatanka aan joogno wuxuu u baahan yahay in la iscaawiyo la isku tago tugada annagu marka hooyooyinka waa lafdhabartii waa inaan isu tagnaa iscaawinaa soo saan isku caawin karnaana waa inuu qofba qofka kale oo caawiyaa dhaqankii saan uga tegayna waa aragteen hadda inaan dhaqankeennii haddaad ka tagtid dhaqankaaga dhaqan kalena ma haysan kartid annaga hooyooyinaan nahay waana la soo tababaray waana la soo koriyey waxaan ka nimid meel oo laysdhahaayo nala celinaayo laakiin ilmahan waa aragteen ayagiiaba naga luuqad badanba annaga luuqaddii ma naqaano oo ingiliishkii ma naqaano ilmahaniina af soomaaligii ma yaqaanaan dowladdiina waxay ku leedahay haye ilmahaaga waa inaad u danaysaa saa ilmihii ugu danaynaa waa inaan isdhexgalnaa annaga hooyooyinkaana luuqaddii barannaa ilmihiina aan af soomaaligii barnaa wuxuuba ka bilowda aas-aaska waa guriga haddaanba gurigiiba laysfahmaynin ma aqaan si la isku fahmi doono inta waxaan isugu nimid maanta daahfurkii tasha community oo ku yaalo 2424 Nicolet Avenue meeshaan tasha community waxaa furtay gabar walaasheen ah oo gabar soomaaliyeed ah waxayna u furtay in loo baro ilmihii soomaaliyeed af soomaaligii dhaqankoodii hidihii dhaqankii gabdho iyo wiilal soo faamiliyaasha oo ilmaha leh waxaa laga rabaa inay imaadaan oo laga doonayaa oo ilmahooda ay baraan dhaqankii af soomaaligii waana u baahnayn in la furo ilmaha iyaga in loo furo maamooyinka in loo furo inaa maaragtay afka iyagana inaan hormarino sida afka ingiriiska ay ilmahan u barteen inaa annaguna dhaqanka iyagii iyo maaragtay waxbarashada iyadii inaanu annaguna barno caruurta iyada marka caruurtayadii annaga maba afkaranayno hadda marna in caruurteennii wax naloo baro dhaqankii waddankan la qabsashadiisa waxyaabo dhibo badan oo qoysaska iska jiro isfahan waaga xataa keliya ma aha kii afka keliya isfahan waag kalaa jiro oo ah dhaqan ilmihii oo dhaqankii ameerikaanka u batay oo halkan ku dhashay iyo annagiioo dhaqankii soomaaliga wadanno marka dhibaatooyin badanaa iska jiro saa ogtihiin caruur ahaynay in isfahan waa dartiis cadow uga faa'iidaysanayo marka sentaro badan oo saanoo kale waa u baahannahay oo ilmahaynu ku badbaadsanno meel laba iskugu imaatay mar walbaba faa'iida ka jirto marka in mar walbaba inta la isku yimaado caruurteenna isbartaan la faa'iidaysto la kala faa'iidaysto marna wax naloo baro oo after school programkoodin laga caawiyo marna dhaqankoodii iyo af soomaaligii la baro annagana aan fahanno sidaan ula dhaqmi lahayn ilmaheen ameerikaanka iska ah aada ugu baahnayn center saan oo kale ah qof walba waxaad ogaataa in mas-uuliyad ku saaran tahay haddaad waayo aragtahay haddaad xoolo leedahay haddaad aqoon-yahan tahay haddaad xoog leedahay qof walba mas-uuliyad baa ku saaran mas-uuliyaddaas maxaa ku saaray waa xaaladda maanta dadkan uu ku sugan yahay ama dalkan uu ku sugan yahay ayaa mas-uuliyaddaas ku saartay marka qof walba mas-uuliyaddaas wixii aada qaban karto haddaad waayo aragtahay
oo dilmihi uga sheekeynaysa waay aragnimadii wadankii dhaqankii waa mid ugu fiican oo maanta noogu dhibka badan af soomaaliga haddaa taqaanood af soomaaliga ilmihii baraysid waa mid lagu mahadsanyahay qofkii xool bixinaya waa muhiimadda qofkii xooggiisa yimaada markii loo baahan yahay yimaada oo lowco yimaada waa qayb kaloo muhiima intaasoo mas-uuliyadana saaran qof walba wixii adiga aada qaban kartid ama dhaqan ama maal midda kale waxay tahay wadankan dad badan oo immigrantiha joogaan annaga keliya ma joogno laakiin markaad fiiriso annaga unbaad mudan afkii naga dhunsan yahay dhaqankii naga sii dhammaanayo taasna waxaa keenay isku tagid la-aanta iyo is-aruursi la-aanta iyo adi dayac badan xaalada badanaa ka timid marka waa meeshii noogu horreyso la yidhaha hadda af soomaaliya loo furay dadka ilmaha waalidiinta intaanoo kale waa educational la isku wada yimid la iswada bartay ilmihii sheekaysanayaan dadkii iskugu yimaadeen mar walba miirinyadaanoo kale xataa haddii la simaado waa education waa waxweyn soomaalida ku nool wadamada reer galbeedka ama wadamada qurbaha ah ayaa waxa ay aada uga walwalaan inay caruurtoodu dhex galaan badweynta qurbaha kuwaasoo ay ku nool yihiin dadweyo kala duwan oo ka kala yimi caalamka soomaali badan ayaa waxa ay jecel yihiin inay bartaan caruurtooda dhaqankooda iyo afkooda ama ay sii haystaan inta ay ku nool yihiin qurbaha sidaa oo kale ayay waxa ay u ambabixiyaan dalkii soomaaliya ama dalalka ku dhowdhow ay isleeyihiin waxaad isaga dhowdihiin dhinaca dhaqanka haddaba hay-adda tasho ayaa waxa ay noqon doontaa hay-ad ka caawisa waalidiinta inta badan u safra dalal aada u fog in ay helaan xarun ka caawisa caruurtooda sidii ay u baran lahaayeen dhaqankooda afkooda iyo diintooda arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mida jaaliyadda soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka awil nuur shire soomaali cable tv minneapolis